بلس وعي كتب كاس قرآن كأمانة أدبت هذا كويس أتقعنت تقلين يسو مكوغو والله يا مكوغو بالله يا مكوغو تالله يا إن أرنت أد إيشاك تأي وحان كوغو دارانا أمغا إلهي أنو ميركي قدور سنين مسكحي دي جوستة تاي أن قرآن كلاهي بقلت مني أفرت وحان كوغو دارانا إن ولغي قف إسلاني سحر إيميل إن أنا محال دها أن أتقن أيان مغا إلهي قدار أوصر أنت قف يقول تري بمباسن كسر يدو أين يسعي ماتي أيام قاعدوا ذي شيء قاعد يجلسوا وحأقوه الرئيس الملكي وحأكون حكتو أمال حسين وحأقوه الرئي عبد القني الملك جلسي أو مسلم نوران مرقاتي وياي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال سودو هذا ملك سودو الدنيا دك شكتان بقى هذه أدبا ما سندو شدا فيديو غن مركو بادي مرلوات بقى إلهي كسكو سودا أهو أركتان بصاحب بيال هذه يا هرت إلهي كسكو مهدا مضان انت هدى انو كسو قدومنا صاحب بيال نيروبي كل ورك هذا واضح يسان سومالي وردن ورك هذا ويها يسها سيدا أدوا دا اوكتهين بورت نيروبي دباطة بضان أي داتبو كشاكتان كل وحان آمن سنة دباطة دي جرت وحيا بضان أو هذا كل فشل مدونة وأي جران أخرينتي سحرك أو داد بضان أي مارسي دي شار أو دوسمايين أو سوق براها بلشاد سومالي دو أي أدوغا فلانقونيس أو داد بضان أي داهي سوال السحري محيب الله السحري هبل بالله السحري أخرمها النوع آسي داد بضان أي وضا مقلين أي نيروبي كو سحبسن أي سحرك أي اللي يرك قيلي سيسي أي حتى اللي يرك أو غاري إلاد أور سنة إنو أخرينتي سحرك أو كهلو dad badan oo dhalinyaro ay arintaas ka hadlaan oo ay ka falan qoodaan oo ay sixirkan baad ee Nairobi uu ku koob la sheegsheego horta waxaan idin kaga hayaa war baan idin kaga hayaa macnaha news update abaan xaqiiqdi idin ka hayaa anigu waxaan aaminsanahay arintan sixirka ku saabsan kulli waaga hor waxaan ka aaminsanaa in ay tahay wax propaganda ama been inay tahay been aaminsanaan jiray balse xaqiiqdi waxyaabo u eg oo run ah ayaa soo baxaya sida aad wada aragtaan gabadhaani waa gabadh Soomaaliyeed waxay dukaan bay haysataa waa dadka maareeyay gabdhaha maareeyay Nairobi jooga ee ganacsada ama shaqeysta ayay ka mid tahay sida oogeed saaxiibayaal kulli waxa jir dhalinyaro badan oo Nairobi ka shaqeystay Nairobi qofka dukaan kale ee kulli shaqo waa shaqada ugu fiican ee magaranaysa laga qabto Nairobi macna xagga dukaanka markii la dhawaash qoyinka ugu fiican ee lacagaha ama dakhliga ugu fiican uu ka soo galo ee waliba maareeyay lacagaha ugu badan ee dadka Soomaalidu ay ka shaqeeyaan kuwada ugu badan dukaamada way kala yihiin dukaamada waxay kala yihiin kuwada maaragtay cosmetics ama dharka ama maaragtay hadii ku ilaaha ku raashinka waxa ugu fiican oo ugu lacag badan dukaamada lagu iibiyo daawooyinka iyo kuwada lagu iibiyo ama farmasiga ama kuwada lagu iibiyo cosmetics kuwaas ayaa ugu lacag badan xagga Nairobi markay la joogo dukaamada sida awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin ayagu maadaama ay yihiin dumar oo ay isticmaalaan de waxan shoobinkana ragga uga aqoon badan yihiin aad bay isticmaalaan sababtu waxay tahay ragga uga aqoon badan yihiin oo ay ku dhaamaan waxan marka sida awgeed ayaa ayaga waxa macnaha la soo gudboonaa macnaha fursad ah xag shaqo iyo xag lacageedba in ay dumar ku dhaqso ay taajiraan oo wada aragtay dumar badan oo ku faanaya lacagtan lacagtan ay gabdhaha badan ku faanayaan xagee ka keenan waa shoobiga ama cosmetics sida uu taqaanaan kareemada iyo waxyaabahaas maadaama oo ragga uga aqoon badan yihiin waxaas waa qaali xagga suuqa marka la joogo aad iyo aad bay qaali u yihiin sidaas bedelkeeda waxa ah xagga farmasiyada oo iyadana maaratay lacag badan laga sameeyo oo meesha uu lacagta badan sababtoo ah daawooyinka kuwada caafimaadka loo isticmaalo ee la laqahayo ama la cabahayo ama la ismarinayo waa ogtiin dee waa lacag badan macnaha qofka caafimaad macnaha damac inuu tago farmasi tago ilaa 200 ilaa 300 dollar ba hal mar ka baxaysa sida awgeed waa meesha la dhigi karo way ugu lacag badan tahay iyadana marka ay kulli gabadhan hadda aad arkaysaan ay kitaab ku dhaaranaysa marka saaxiibyaal kulli waa xagga ragana waa baalki kale waa farmasiga xagga dumarkana waxa waaye waa cosmetics iyo alaabahaas maaragtay ee la ismarmariyo ee la isku meel wiiqay ee maaragtay YouTube kale iska yiritahay labada dhinacba waa waxa la dhigi karo Kenya ama Nairobi marka la joogo waxyaabaha ugu qaalisan ee lacagta badan waad aragtay dumar badan oo kulli ku faanaya lacagta marka hadaan inta kaga soo gudubno kulli gabadhan hadda kitaab ku dhaaranaysa waxa lagu eedeeyay in ay dad sixirtay tabka ay ku dhaaratay oo afka ay la kala baxday waxaan ku dhaaratay ama ay baalaha kaga jirtay in ayna iyadu wax sixirin balse ay ogtay xogo badan oo waxyaabo badan ay fashashay dad badan oo la sixiray ayay tirinaysaa oo listi ayayba haysaa listi dheer ayay haysaa sida aad arkaysaan dad badan oo waxay akhrinaysaa macnaha la sixiray
ama wax lagu akhriyo oo wada sahran oo wada falfalow yaala dakalana waxa jirta hadii maanta inta dukaan aad samaysato maanta adiga aad taabto oo rafaado oo silcado een aad maanta dukaanka iso waxa jira dad badan oo ku ogolaanayeen ba jira waxa la damcaya dad badan ayaa hawl ku gelinaya oo ku damcaya in ay dukaankaas ka saaraan ama dukaankaasi maaragtay hawada ay ku cunaan gabigeedaba si aad dhaqaale ama hantiilo u noqoninba sidaas waa bilgaalo hortaagayaa macna waxa laga yaabaa qofka deriskaaga ah in uu ka hor istaago oo maaragtay de uu dhibaato kugu sameeyo sixir iyo balaayo ku adeegsado hawada ayaa lagu cunayaa dafaflo iyo balaayo lagu adeegsanayaa adigoo waalan qashimada arunaya aad arkaysaa sida ogeed dhibaatada waxa keenaysa kulli waa ay faahfaahin doonaa sida awgeed saaxiibayaal kulli dhibaatada keentay in maaragtay dad sixir ku bato dhibaatadu badato criminal ku bato dadkii caadiga ahaa maaragtay shacabka ahaa ee dhibaatada intan leeg ay geystaan ama loo geysto waxa sabab ah iyo waxa ay tahay Nairobi marka la joogo dadka dad isku dhow isma xiriiriyaan waxba isma falaan hadii aad adigu maanta intaad Soomaaliya ka imaato ama Ethiopia ka imaato ama Garissa iyo Garissa Northeastern Province of Kenya aad ka imaato oo maanta Nairobi aad imaato dad kugu dhow waxba isku ma tiigin sababtan waxa keenaya tabar yaraanta keenaysa sida awgeed waxa hoos u dhacay dhaqaalihii tabartii dadkii wixii oo dhan ba hoos u dhacay kale waxaa jirta Nairobi marka la joogo guriga la'aan baa ka jirta baahsan oo qofka meel uu saxda mihay waxaa laga yaabaa ayadoo dhaqaale la'aan jirta lacag la'aan jirta haddana inuu qofki waayo meel uu saxdo hadii uu guri kareysan lahaa oo maartay meel ciriirsan lahaa oo maartay meel uu heli lahaa oo raadsan lahaana waxaa dhici karta qofki in aanu helaynin wixii uu iskaga bixin lahaa kirada maadaama oo ayna ka bixin karin dadka ehelkiisa ama qaraabadiisa meesha ku nool dadka dad ugu dhow ayna ka bixin karin oo iyagiiba laga yaabo inay isku filayn ama dad maaratay maanta wax ku tari kara ayna ahayn qofkiina oon isku filayn taamicneedu waxay kalifaysaa dhalinyaro badan in ay noqdaan homeless ama dhibaato ay geystaan oo qofka maaratay qof lafirkiisa laga dayo ee maaragtay in maaragtay isaga lafirkiisa lacag laga dhigto wax laga daydo ee waliba maaragtay lacagaha ugu badan ee dadka Soomaalidu ay ka shaqeysato kuwada ugu badan dukaamada waa ay kala yihiin dukaamada waxay kala yihiin kuwada maaragtay cosmetics ah ama dharka ama maaragtay hadii ku ilaahay ku raashinka waxa ugu fiican oo ugu lacag badan dukaamada lagu iibiyo daawooyinka iyo kuwada lagu iibiyo ama farmasiga ah ama kuwada lagu iibiyo cosmetics kuwaas ayaa ugu lacag badan xagga Nairobi marka la joogo dukaamada sida awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin iyagu maadaama ay yihiin dumar oo ay isticmaalaan de waxan shopping-kan ay ragga uga aqoon badan yihiin aad bay u isticmaalaan aad iyo aad bay u isticmaalaan sababtu waxay tahay ragga uga aqoon badan yihiin oo ay ku dhaamaan waxan marka sida awgeed ayaa ayaga waxa macnaha la soo gudboonaatay macnaha fursad ah xagga shaqo iyo xag lacageedba in ay dumarku dhaqso ay taajiraan oo wada aragtay dumar badan oo ku faanaya lacagtan lacagtan ay gabdhaha badanaa ku faanayaan xagay ka keenaan waa shoobiga ama cosmetics sida u taqaanaan kareemada iyo waxyaabahaas maadaama oo ragga uga aqoon badan yihiin waxaas waa qaali xagga suuqa marka la joogo aad iyo aad bay qaali u yihiin sidaas bedelkeeda waxaa ah xagga farmasiyada oo iyadana maaragtay lacaga badan laga sameeyo oo meesha ugu lacagta badan sababtoo ah daawooyinka kuwada caafimaadka loo isticmaalo ee la laqahayo ama la cabahayo ama la ismarinayo waad ogtiin dee waa lacag badan macnaha qofka caafimaad macnaha damcay inuu tago farmashi tago ilaa 200 ilaa